waxaanan jecel lahay hadhowta kolley sidii caadadu ahaan jirtay ama barnaamijkeenan isagoo qaybo fara badan yeeshay oo wiigii ka horreeyay aanu ka hadlaynay xagga khudbadaha iyo af soomaaliga iyo magaranaysay golokafuulnimada wiigii kasii horreeyay aanu sheegaynay waxa aanu maanta doonaynaa inaanu bal idiin qaadan dhigno qayb ka mid a heeseheenni waxaa laga yaabaa ama ma garanaysaay inta badan aynu ka hadalnaa af soomaaliga qaybtiisa dhaqanka qaybtiisa maansada qaab masraxiyeedkan fanaaniintan yaryar ee hoobaaruuda ah subxaanaka ya cadiim ay ku soo qulquleen in aynu toosinno annagu haddaanu nahay bahda israaca af soomaaliga ma ay tanno. bismillah ma ay tanno cidna waxba ma yeelno. marka ugu horreysa waxa aanu ka sheekaynayna ama saxayna ama tilmaamayna ama hagayna waa maansada soomaalida oo aanu shaksi lahay, xitaa ka heesta qora ama tiriya afkiisa markay soo dhaafto ma le, waa lagu magacaaba ummaddaale, waayo waxaanu ku hadlaya waa afkii. hoogtay adduunyay hoosiiska meeraay hoogtay adduunyay hoosiiska meera waa kelmadahaygii weeyaan af soomaaliga ahaa. wuxuu shaksigaasi leeyahay humaag raaca uu humaag raacayo sawir qaadashadeeda af soomaali uu beddelka xeerka iyo shuruucda markaasi qaybta uu ka qaadanaya maansada iyo waafajinteeda iyo soo gudbinta shantaa shay bay soo martaa. kabacdina waxaa maansada lagu ablaablaabeeyaa, waa cudeeye iyo naaxiye, kaaba cudeeye iyo kaaba naaxiye, halmiceed iyo midla soo bax iyo dhigayaal baa la yidhaahdaa baa lagu soo sifeeya, iyadoo markaasi maan awaalka iyo mur awaalka iyo mala awaalka iyo manaamawaalka ka ay tahay lagu soo sifaynayo 83 humaag ee soomaalidu leedahay waayahay. waxa aanu ka hadalnaa inanka qoraya ama gabadha qoraysa heesta iminka kole mala cidimo golo ka fusho rag yar mooyaane inaanu sidan uu qoray iyo waxaan u qoray aanay wax ayagii ahayn haddaanu soomaalin lahay balse ay tahay wax u gaaro aan mar hore idhi adinku magacyo u bixiya. maanta waxa aynu ka hadlaynaa way fara bateen oo waxaad arkaysaa xitaa dee subxaanaka ya cadiim dee ma garan karo qaabkan masraxiyadda ama ma garanaysaa madalka fuulka ay ka heesayaan waxa ay ku daydeen iyo cidda dhaqankan lahayd anigu garan maayo ummadduna way ka anfariirtay hase yeeshee anshaxa fanaanka iyo akhlaaqda maansada ayaa haboon malaha inaynu ka hadalno u faarumaysigeeda inagoo markaa himbiliyotakeennu u yahay huuntanimada iyo durqanka iyo qaharka ay ummadda ka madiixayaan. taasi ayaana barnaamijka af soomaaligu uu daba socda israaca af soomaaligu uu daba socdaa. waxaa laga yaabaa inaanan anagu fanaankaba u jeedin laakiin fanaanka waxaan uga jeednaa mar haddii miidiyihii ama social miidiyihii adduunka soo galay ay isticmaalaan ummaddeennu, bal inaynu ka hadalno marka ugu horreysa qaybta miidiyaha telefishinkan iminka aan idinkala hadlayay iyo telefishinada kale ee afka soomaaliga ku baxa iyo heesaha ay soo daayaan walow kan iyo inta aan anigu aqaano laba t v oo kale aanay malaha badankoodi soo daynin heesaha soomaaliga laakiin heesaha soomaaliga dee t v-yada soo daaya ayaa waxaan ku boorinayaa marka ugu horreysa nin baa qoray heestii. ninkaa qoray waxaa laga yaabaa inay anshaxdarro ama hees wanaagsan ay leedahay oo ay markaa muujinayso akhlaaqdii iyo shuruudihii bay buuxinaysay wanaagsan tahay iyo hees yaro khariban oo dhaliil ku leh ama fanaanka ama ninka heesta sameeyey. fanaankuna dhaliil wuxuu yeelan karaa waa qaab masraxiyeedka markaasi xagga dumarka markaynu inta badan eegno iyo xagga ragga, ragguna ereyada ay ku hadlayaan, dumarkuna ereyada ay ku hadlayaan iyo lebiska ay sitaan iyo qaabka qoobka ciyaarka ah ama xarakada uu sameynayo fanaanadu ama fanaanku oo ah mid anshaxyada marmarka qaarkood ka fog haddii ay sax tahayna markaa dee alxamdulillah. markaa markuu ninkani sameeyo laxan baa la saarayaa, muusigii dabeedna cod baa la saaraya, laxan baa la saaraya, muusig baa la saarayaa, fanaan baa imanaya. awal dee masraxa ruwaayadaha unbaynu arki jirnay iyo cajiladaynu dhegaysano oo wuxuu wax iska ahayn wax iska asturan, inkastoo dee heeso hore kharibaniba ay jiraan laakiin hore wax looga soo yiri oo aynaan ku daahaynin oo dee sabankan aynu la tallaabsanayno
أنا إنه صح إنه أي واحد رجع بفنانين تور أم أبو أنا يعني رجع يعني فرصة بعدين يجو هالهبول كها إيه سهل سمين كذي ما أقول كذي إني أقول الله حيوم حني سمين يعني مال مركب قال كنا يدير تشيل كذي لكن إمك كي لقي سنة ينتو ضبطين يكي قاعد يكي الحق سار يكي هست قرة يلف تجي سنة يا الصومالي جيب الجرانة هنا والله جاي يا والله بقى يا بصدق حلو يا الصومالي إنه أنتم معقدة معنوه ده يصير هذا هيس كسمي مركاوا إريوس لي هيس كسمي مركاوا واحد دون دون يهما جو سمي هيس تحسن ما هو روح بنا لكن مركاوا وينه هما جو كوي ما دوا دوا حن هبا ولا يضحك لكن هذا يصير هذا أدو قد دونا سيدي بريجي ده هل كان كده عظيم كهرجي سنة أنتوا يقول لقوب ده ده أنكو ما جي ترى أما ما ملك استو أو كستا أو الصومالي يا دقين تعب هنا أنت وتم عدني وحسمي أورا نيسا هس أمانة من دوني يعني الله يسمع يقول لي مو عارف بكاسوني هل كافر يسوع وقرا يلا بس عود كده بس عاد كده بقول لي بيا أفر أفر إيريو أجي سير رياضة الناس سبحانك يا عادي محاين أنت اللي قا أمانة إن أنت ترى هذا مين وارك ترى يقول دق العصب إن أنت سوى حكينا العك تاسي كجب حيا الله حكي موسيقى إيريو اللي قو سمعين يا حوي يا نيت هذا هيس تاعنا هذا ده إن أنت نبي نجيه له لما بهيس ترى إن أنت الله يسانا إن أنت قلنا تاحي ده حلو يا بقى نجيه لما إن سد حبلا ما فر بلد بهيس لو تري marka wax laga yaabo in dareenkiisa jacaylkiisa Soomaali cabirayeen la ilaahay heblaay u tiriyay laakiin isagoo meel fagu jeeda sida imi ka faro adeen saala ka soo qaadano maxamed cali kaari rahimahullah oo ahaa in abwaanadii Soomaaliyeeda Soomaali ragii ugu cudoonaa ama loo yaqaanay abii jacaylka in jacaylkiisa meel lagu tilmaamo laakiin aanu meesha ahaynu ka fog yahay laakiin maqaarsan aha oo laba jacayl oo isa saaran buu u kala heesay laakiin xirfadda iyo aqoonta erayada iyo ayaad ku masali kartaa isagoo mar walba ku raad gadanayay ka dambe haddana aad mooddo inuu kii hore ku weynaa jacaylan dhamaan baa dhexda igu marano kii hore ay daawacay kana way igu dhaatay kii hore ay daawacay hal jacayl haduu yahay dee jacaylkiisu inuu ka sheekeyn lahaa laakiin waad arki karaysaan geesigu ma leecayn kastoo la gaado laga gacan sarreeyo heesta galangole gif bay baratay sidirigam waxaad arki karaysaa deemarkii shilku ka dhacay Itoobiya iyo arrimaheedii waad waad ogaan karaysaa marka inagoo abwaanka hadii horan u soo galay dibna u geli doono jacaylkiisa isa saarka ka sheekeyn doono barnaamijyada soo socota ee raaca Soomaaliga insha Allah ta'ala hadii ilaaha awood la idmo ka bixi doono goobtan iyada ama Star TV xaruntii saarkiisa ayaa waxaan jeclaan lahayn balan inuu ka hadalo iyana heestii dabeedna markaa intaasoo laxna la saaro waxaa soo gudbinaya kamarad kan qaaday anigu ku jira waxaanu qaadayo waxaanu duubayo intaasibana shilimu bay u baahan yahay iminka waqtigan inta badan dee adduun baa gala oo ku baxa kabacdina dee caruurtu waa kuwan telefoonadii wada haysta youtubekii meesha doonaan ka gelayaane Instagram ki meesha doona ka galay Facebook ki meesha doona ka social media meesha doona ka galay bam way ku soo baxaysa marka dhibaatoodu waxa ay tahay baahinta lagu baahinayo social media ayaa iyaduna waxa ay keentaa fadqaladada ugu badan tusaale hadda inuu ka soo qaadno waxaanu dhaqan u lahayn hooyada ayeyda iyo wixii ka sii weynaya waalidka inaani aqoonin ba sidan imika miryahan iyo waxaa laga arko inaanay xitaa maqli jirin markii dambe maqmaqalku ayaabaan oo ilaahay fanka cawd bil oo aan waalidka iyo dadka waaweyn agtooda waxyaabahan dhalinyarada iyo imika galbeedku inoo keenay aanay maqli jirin dagaalkii labaad ee adduunyada ayaa wasiirka walfaafinta Jarmalku wuxuu yidhi beenta dadka ugu celceliyay buu idaacadda dhowr jeer hadhow dadku ay la qabsanayaan waxay moodayaan run waa runtiisa halka markaan ka soo daayay imika waxaad arkaysaa imika oo dadkii lagu kharibay islaantii guriga joogtay ee warkeeduba ahaa dadka waaweyn inay la sheekaysato dhaqankeedii suubanaa ee quruxda badnaa ee milgaha iyo sharafta lahaa dadnimada lahaa yidi diilada wanaagsan lahaa huntanimada qurux badan lahaa maxaa lagu kharibay guri walba muraayadan imika iga daawanaysaan ba hortaala dabadeedna waxa la keenay waxaan dowladahan kala gudban ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto kiilka sanad Itoobiya in ama Puntland ha noqoto
meel kastoo dee soomaali joogto ama kenya ha noqoto ama dee yurub ha noqoto meel kasta oo soomaali joogto in islaamihii xitaa xaggaa qabtay maxaa la baray iyago oo aan tallaabo qaadin oo sitruumkii ama magaraasay guddigii arda dabeedna islaantii markay laba cisho daawatay wixii waxaabay u qaatay hadde waa dhaqan kalo ahaa waa iska caadiyo dabeedna waxaad arkaysaa imika islaantu dubaatan jiro islaantu dubaatan jira aad ama iyaduba garaacanaysa ama kaale ayay ii garaaca intay tiraahda heblaayo odhanaysaa dee maanta tii heblaayo waa filinkii ay daawanaysa haa baa dee tii kale walaalaha ina dabcadda xumay ninkii kala baxdayo waxaabaad aragtay in islaamihi xitaa ku sheekaysanayaan fanna ka cawd billah waxaana waxa keenay waa miidiya oo waxaa loo turjumay turkiga ah ama magaraasa mexicaanka ah ama waxyaabahan dee turjumidda ah oo laga yaaba in guryo badaniba ku dumeen oo laga yaaba dumarkuba inay de waa wax qalaad eeg waa dhaqan qalaad oo loo soo turjumay shaydaankiina uu macaaneeyey gurigiina waad ugu keentay ninki muxuu koog yahay isagoo kale ama qayilaya dee ama suuqa jooga xoogsanaya deedna intaasay kasii gaarsiinaya ama daawanaya markaa dembigaasi miyaanu lahayn kan soo turjumay iyo miidiyaha keenay iyo kan daawanaya markaa inay ahayd in dee maamulada xagga magaraasa imika somalilan oo kale dowladdu ay ka mamnuucdo inaanu jiri doonin dhaqan dambe oo lasoo turjumaa waxaa laga yaabaa haddaad halkan xafiisyada ka xidhay inay dee london satellite kasoo galaan ama imilka kaga soo galaan laakiin simbale waxaa lagu eedayn karaa filinkan ma soo iibsadeen waa maya satellite kumaadin laga ashkateynaya markaa aba intaasu ila wixii waa koobiye waa copyright markaa kolle dee si loo xanibo waa loo xanibi karayaa in laga daayo turjumiddan oo inta kamarada la qaata kharash la geliya dhaqankii dibadda loo soo duubo oo la daawatiyo barnaamijyo wanaagsan loo sameeyo ayaa uga faa'iido badan oo ummadda lagu wacyigelinayo oo waxa laga yaaba inta maalin walba la turjumaayo in maalin walba la sameeyo 30 daqiiqadood oo dhaqankoodiya loo duubo oo musasa looga dhigo talooyinka israaca soomaaligu ma haysto isagu oo lacag kuma doono ee wuu bixiyaa oo waxa qurux badan in dad waxaa jira dhaqankii yaqaana ee barnaamij taxane ah oo halkaa shaqo abuur dhallinyaradii looga sameeyo dhaqankoodii ku faanta ciyaarahoodii ku faanta la tago ciyaarihii la duubo caruurta magaalada inta loo soo duubo dhaqankii kuwii yaqaanee laga soo duubo kuwan la baro sidaasaa social mediaha looga faa'iideystaa in laysku furo wanaaga xumaantana layskaga reebo laakiin in xumaanta laysku furo wanaagana layskaga reebo loo u malayn maayo de inaga waa dhinacay mala ay u furteen qolooyinka iyagu waxaan iska lahaa markaa taa marka loogu celceliyo dadkii caadi baabay moodayaan oo nin iyo wadaaddiisii iyo sodohdii ayeydii baa filinkii turkiga wada daawanaya markaasu inaa lilahba raajicin bal waxaa uu samaynaya war waxa uu samaynaya mahay kaba bakti jam taana waxaa kasii wanaagsan dowladda oo u ilaalisa oo anshaxa iyo asluubta dee imika soomaalilaad oo kale dee waxaa la keenay wasiir isagu anshaxaba ka sheekeyn jiray oo yaqaana oo dhaqan leh markaa bal waynu ka filanayna inuu wax badan miidiyaha ka bedelo haddii ilaah awooda la ogolaado wax badan af soomaaliga wuxuu ka dhigi jiraa jaamacadda hargeysa wuu garanayaa bal in uu xitaa t v-ga qaranka somalilan uu noqdo t v ka duwan af soomaaliga iyo dhaqanka iyo waayo isagii dee wasiirka ahaabaaba jaamacadda ka dhigaya af soomaaliga iyo af soomaali ninka yaqaana dhaqankiisu yaqaanaa markaa bal waynu ka filaynaa inuu dee xakameeyo t v-yada kalena waxaa aynu ka hadlaynaa masraxiyada qaldan iyaduna masraxeenu tv iyo jandheer bay ahayd oo hablaha ciyaari jiray oo dee dhaqan baynu lahayn laakiin iminka waxaad moodaa ininka fanaanka iyo ininta fanaanka inay labiskooda ku daydaan kuwa aynu ka cabanayno yaa u fasaxay oo aanay kaba khashilin kuwan daawanaya yidhahdaan waaw dee nin qayilayo adigu dhow ku tageen oo ammaanayo uun inanta mooyaane nin surwaalku kasii dhacayo looma fiirsanayo la odhan maayo bal hadda ninka eegani yaa sawaablamoodka bal hadda eega surwaalku ka dhacaye gabadhii baa la leeyahay maasha allah markaasa xubnaheedii halkan laysugu sheegsheegaya waa intay doonayaan inay u daawadaan markaa waa tii xaggaasoo halkan la keenay iyana ay u fulisay waxaa laga sheekeynayaa ay inanta tahay waxaa laga yaabaa hablaha inan maalin dhawata igala soo hadashay inay ahayd ceeligaabo iyo burco baana kala garanay ilaahay jasaaigeeda ha ka siiyaba waxa ii sheegtay
قلوين كن تركوا ذا صوم وتشني يعني هيست كي يبيان إلا تجمعه هلا تجمعه دويته إلا إمك أفرج طبعا كعشو وحن وفير سنة عيد بالحد وان هيست بهيست كل يده تاون بابا شو سبحانك يا عديم قارن حبل عبي كيانان أنا يجو هيست إني نقول لكن دي لبس سواء بس تو سلام الله وقابدي سبحانك يا عديم وهدرا وشجع هيد إلى هدا إنك وانا سلام يا معلمين عليك يجيبوها إن عفواً الله سيب إذن كان واحد الله يفتح له صوم روس الدعية بوان كنا قالوا إن الله يعقل بجلسة عف ما تيسي تام وسيب إن بالمركز لكن كان إيه مصلحية ده يكون ده يعني عند إن أنتم مركزي ده أنا يكون ملك رأيني سوق ما أنت هرجيسة أما برع أي كسر هيسة يتو يتو يكسر لجيسة مين كيف كريم لكن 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 كأمة ده سؤال يودي تايت ولي ما نرجع ده واحد تايت كويس لكن ده كل وان صوب عندي كده أنا دمر كتايت كي ده وشير كودي ومريه لو شير كل كن أو فلنا كعود بالله ده سب هو بارو ده يديو أن ها سبحانك يا عديم ده هو بارو ده أيا ده بنا نذا تعالى إن قبلها نروح ده كويس يجون يبلا شل مدة هو ده درع عمر كاتسيد عتلا هذا كمرة دي يلا يركنا قبتنا ندي و إلا ده إن ها نوي سبحانك يا عظيم ويجي لفتو دي تهدا كلاه ان تورتا تيمان يجي قار بابا لوغو سوخرا ايوا بهلكا كلا يا ستايل كا غبر لي لي هي واد قروح بدنت هي يجي هلكا محبوب والله ما سهرت ملي كلا بين اسكو هنا تيما يو هو هو باب انت كلا يجي عادي ان مسرحيه ده نوعا سا هلكا كا كينين لا غران مايو كم دوبا يعني انه سيده او سو غدبيو ما قروح بدنا انه اسغونا وا واخ ويان نينكا كليا باهينيه لكن هذا الذي لو قلت يعني أنا أقول والله ما قرنا يو لكن أدمودو إن أنت أمريكا كاهي يو يقولوا إن كابل عندك إن كاس وابين تاعي عوان كاني لا هيجرن إن كهور هي سيسا اللي جوبا فانا يا جبر دبر جدين لما تيجوا إن أنت أكوب ضيعتي يا استديها كان لك هذا كمال لوجين كرتم ما دي فرس مجالها أمام مجالها مجالوني كودن كسومال أمام بيل سومال لا هيدير كني هي كل هي سيسو كمال لوجين كرتم ما دام أنا كل وين كلين كمرة ضاي لي ميري لقى سعودي الله تقتل السوفي دي أي كوي شو يعني ده مركب موي مركب هذا لك والله وين كلين أنا دك دك يعني بشيء اللي حد يقدر كنوع عسق هذا كلين ما حيكون فلسا أما أنا وقاعد كلين ما حيكون فلسا إن وحنا المدام ولا حبلها فنان أنت بدن كودة بقول كي بس قال يسقاش إن شاء الله ما تيجي وحنا لسه صار أنا حارم بكيين بكي هيسيان هذي دي ميلهن دتكو أي ماني يعني كمان دي إذا أركي مسوى كون دوبا يد كل فرصة يقال هذا إن كا واحد وانا بيسميني يعني أو يقولوا وا ريلي أو بيوتيفول ها وروح بدن تاني مرة واحد ويكدوا بيعمله إن ده قلوا ينحرنا واكو يصاب دوبا يقولوا حبله سبحانك يا عديم ده حرة وأنا المرن بإله وإن الله بدع إن ودقن حمدا يا أخلاق حمدا يوم مكرنا سعي نكيل ورنتري صادق سيجي أي سويدن شوقي يعمر شوري نكلا يراهم ويجو كل أمد مر والبحر الله يسوع تاريخنا في كلاي تاريخ ذا كلاي نطيح متى يدي وناسين سنة أمد الله يسوع أن وحين كلنا ما نسوي كسيدة قلدن الله قرية ما نسدى سيدة قلدن الله قرية وحكم ذا ما نسدى ما أنت عن يدين كيرينو أفسو مالو حبل عبولي يعني هوكتوي الدنيوي هستا مر وربا تسالان قصوكا تواي معالك يجيب عليه هوكتوي هدراوي محمد إبراهيم وسمح هدراوي آدنا وانوغا مهد علنية إلهي ما مهد له هوكتوي الدنيوي هوسيس كاميراي حداني لهذا الدنيوي هوكتوي هوسيس كاميراي يهيس ماها لكن حداني لهذا أنا يقول فكرة هيو مسكحة يدو فعل لو تايو وتدا فنانا عيبا تو يروفي يعني انت بالها في دي سي وحا عن اسكا إلى هدو أفسو مالي بويا هيون دواق يا سبحانك يا عديم دي واحد بلا آدم ميل الله ريما دماها نخشيرا يا أو إنو دمير اللي أو دمقانا يا أولي ما دماها لكن ميد حضبها حيرتو يوسو قدون يينو نغضو فنان والله إلا هذا أبوانك ولكن نكي ويرسم إي شاقي هستي يقو ريسي وسمي إلا هكا قاتيين إنتو مصوصكم مقنعي هستي سارين
ويقول لي محاكو قرتيني لهذا انت ما قاعد يقول لي دواء قلدنتين ومحال لعي دي أبوان هبل هبل هنا تلا هذا وهذا هو هيس تيقوه ريسو يقابا لستوستوسي مركات دي ننو عايسو قدونيين ويقول لهذا أبوان بانا هاي دي أبوان كان وحال لقول نقضاء إلهي دي مباحي مدى يعليس كايو دي لتشدا بحية دي سبحانك يا عدم نين دون دون أنا مهلو in ragani ma doon doona ma helo iib lagu ma helo isfaan faan lagu ma helo qabl lagu ma helo waa darajo ilaahay bixiyay ilaahay nolosha ino barakeeyay subhanaka ya adim markaan in magac doon doonayo waa tan horo uu soo sheegay in isagu inta labada lagood isqabtay isdhuftay oo isagu isxayay dee is sida qofku inta labada labadiisa lagood soo qaado mi isqaban karaya dee maya taasina ma dhacayso marka waxa weeyaan in uu ninku wuxuu doono waxa laga yaabaa erayadii af soomaaliga inaanu xarafka faada tacda bacda oo uu ka maansoonayo inaanu ka garanaynin hadday ugu badato 30 kelmadood markaasuu doonayaa inuu hees ka sameeyo markaasaa waana ereygan macnihiisaba sukaaniga sidaasaanu haystay dee umaba haysan kartid ba waa afkaagii macnuu leeyahy waa inaad tidhahdaa waa sidaa erey dhaqameed baa la isku qaban karaa nina dhinacaa kasoo galaya nina dhinacan kasoo galaya mooyaane dhegtaadi waa tan iyo waa taa mooyaane laakiin dee ma odhan kartid waxaan u malaynayay ama waxa la igu sheegay waxaad malaynayso haba keenin golaha iyo meyelweynta u keenin dee fanaka acuudu billaahi inaga ilaali saaxiib wax aan kaa soconaynin ama aanad ummadda ku qaldaynin dabeedna waxa kaaga sii daran marka la yidhahdo waar hees baad samayn akhi faaniskaygu buu ku leeyahy ama waar dee faaliskaygu buu ku leeyahay ma kolba dee accentka markaa uu isku cawaandagaraynaya halkuu waddanka ka joogo ayuu odhanayaa markaasuu ku odhanayaa abwaan baanahay war dee ma tihiidee markaa isaga dee nin kaloo munaafaqadaynayo bahashi munaafaqada awal soomaalida berigi hore dee runta indhahaysu saar jirto waar waxaan daad golaha kala tigi bay odhan jireen laakiin iminka waxaynu baranay tii galbeedkoo reer galbeedkoo ahayd ow that was good wuxuu ku leeyay qofka lama niyajabiyo waan maxaa la niyajabiya hadduu maddii fasahaadeenayso in faraha laga geliyo shanta laga saaro maaha marka marka waxa weeyaan iyo wixii waxay noqdeen wax aan qurux badnayn bal aynu u galno af soomaaliga iyo ku-xaligoodkiisa halkan maanta waxaanu ku haynaa hees aan doonayo had iyo jeer heesahan hore iyo ragganka horreeyay af soomaaligooda waa la dhegaystaa waa la akhristaa gabayadii horea la akhristaa si aad wax uga faa'iidin laakiin ninaan gabay horena akhrisanin mid dambena akhrisanin baa wuxuu doonayaa inuu intuu kuusoo fasaxo inuu ku yidhaahdo hees dee yacni wuxuu ku odhanayaa geeduhuna taraareen anagoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda wixii ehelaan la yaabay warniyow intaan in dhowr sannadood baan codsanayay intaa macnaheeda inuun qofkii garanayo billaahi caleyk haye anigana yacni faa'iido weyn iyo abaal baan kugu haynayaa bal ii soo dir ilaa hadda maan fahmin anoo isla yaabid beena ulaabkacay warkeeda subxaanaka ya cadiim wixii helaan la yaabay oo maxaad la yaabtay ee ku helay maxaad u laabkacday ee aad la yaabtay ma garanayo markaa dee bal waxaasaa hees laga soo dhigay xitaa iyadoo saddex lagugu qabo gambana lagu saaray baanan siinaba kugu daynaynin baa dee ku heesay subxaanaka ya cadiim dee waa taa marka waxyaabaha horo aynu kasoo sheekaynay oo dhan dee waxaa lama qoro lamana keeno haddaad keentana dee waxaad yeelanaysaa marka abla ablaabeynteedii af soomaaliga ku-xaligoodkiisu haddaba waa maxay waxaa jirtay hees ku jirtay heesihii ruwaayadii bidaari sibiq la oran jiray waxaan doonayaa bal dhallinyarada yaryari humaagyada marka ay doonayaan maxaa la daawadaa sidee jacaylka loo daawadaa sidee baa qofkanaad jeceshahay loo daawadaa ee loo ereyeeyaa dabeedna loo maansayaa dabeedna loo soo humaag raaca sawir looga soo qaadaa af soomaali loogu bedelaa xeerkii heesta loo mariyaa dabadeedna loo soo gudbiyaa waxa la daawadaa waa maxay gugii buu yidhi waa ruwaayaddii ugu horreysay ee markaasi ku jirtay
بدار السيبيخ بي كوغسا كوغسا ونالها حسن حاج عبد الله حسن قريب الله ايان دوني يا رئيس المرور انا سوق هذا لكن يدور دن وحيسو قدين انا والله انا اللي حامد محمد حسين حامد قول ايا وحكسو قول استين وسهلوا افر تي بيج ادينا عاد بنكون سلامي وانا كاغا مهد علني واحد لغايا ما انتين وين بلاي سنترال كدا ورا اسيا اصحابتي دي قالي قاهيد او ان دوني انا هكا كسلام وهدي مجلس اي حمسين محمد عبد الكريم علي مدوبي ناصر رشيد حيبي صادق دير رجع بدن كيس أقولن عاد بن صاحب يا لدين سلام يا دير هرجع المقعود الأولى دير صاحب يدين معنا الأولى برنامج بن كوتش الأولى أنت كجارسي رالي جا هذا صاحبك عبد الكريم بن الأذ وش على إن صدى حوجة وسي سلامه وحو يلي جوجي يا جحيليو مركا وحو كهلا يا بل أفر تحيل جوجي هالكيل تيجي شري دي كانت أقول قروح ضبط بدن لي جوجي لا تقول واحد دون يستحل كعد كو عصتين يسوي هالكيل جوجل هل كل تجي تري وقارو دي أكيد أصدق أقول قروح بدنا جوبا كل قروح بدنا بوي تري وهو دي عيد بوي قروح بدنا إنه نقال بقروح بدنا ده جوبن بقروح بدنا ما كاو حيلي جوجل يا جحيليو ومرك عمير قارو دي دحيلي يلو قرقور ليك ما حد ما قرقور كان ليك ودحيدا قارو دي جحيلي كم حد يبقى جوجل واحد نقطة قرقور ليك هذا aya iyadoo qurux dhacdo adeer maxay hada cawskii uu deeb kor dhaafay ba haddana ma yeeyga axsana oo deeb magareysa ay mar dambe ku soo socday iyo dhow jeer bu gudguda tuma waa goobta iyada ah bal quruxda eeg wuxuu doonayaa gabadhan uu jecel yahay iyo khalqadan uu jecel yahay inuu ku astayo halkii uu ku daawan lahaa waa filin jacaylku aynu marka aynu isku faraxna daawano jacaylku filin maho been maaha laakiin waa tantii la daawanayay ninkii taa sameeyo baltan yara akhriso inantiibu markaa leeyahay maxay halku ka odhan lahaa labadiina isku farxaa daawana iyo sheekadan ayaa wuxuu yidhi inantii intaan haddaba ku mehersado actionku bixinaya waa actionkii markaa gabar uu qabo oo mehersaday arooskaaga aqalkaaga gaafiya arooskuuna tegayo sinta gubadu ku hayo geesa haraa ka giciyey wuxuu astaynayaa arooskan aqalkan laga jarayo waa gugii dadkii waxay wada joogaan gahayriya gaaroodii ay joogaan waxay joogaa sasaban iyo bay joogaan dhulkaa dee adigu gaaroodii ama ciid yaa toddobadii harood iyo dusheedii iyo hawd bay joogaan markaasaa iyadoo sidaa barwaaqada u tahay baa roobkiina haddana dabastaba qabad ilaahay nimcadiisii sidaa ugu shubayaayo leeyahay kufayo kun ummadaydaa siiya u shuba oo ilaahayna ugu deeqay nimcadii oo markii loon jiray waa maabi nimcati rabbiga faxadiistee maca nimcooyinka ilaahay ku siiyey inaad ku faanto waa taa isugu daba qabtay ayuu inantiibuu leeyahay haddaba arooskeenna gugii intaynu ka dhigno markaa saddexdii xilliya kale uu ka reebay aqalkiina inta haddaba laga soo jaray degmadii halkii deegaankii la deganaa inta laga soo jaray aqalkaaga gaafiyo aroos gooni degay oo sinta gubad uu ku hayayo geesaha raa ka giciyey marka aqalkii iyo halkii uu ku yaalay buu astaynayaa haddana arooskaa goonida degay baleeg hadda intuu macali aqalkii goonida loo degayey oo maxaa gooni lu degay waa mid goonyaha loo degay aqalkii halkee laga dhisay buu mar keliya israaciyey afarta aqalcadoodna uu ku sheegay aroos gooni degayo sinta gubad ku hayo geesa aqalkaaga gaafiyo aroos gooni degayo sinta gubad ku hayo geesa haraa kaga ciyey oo godol mareer loo mila aad ka gulatay iyo gaashaantay dhibiyo garabsaday geliya maad waa maxay markaa wuxuu ku astaynayaa tobanka sagaalka beyd horta maxaa aqalka gooni looga saaraya xasan gani oo macnaynaya unbaa soomin guurinaya wuxuu ihi berigii ugu horreysay shan iyo soddon jir buu ninku ku guursan jiray gabadhuna waxa ay ku guursan jirtay ilaa 28 markaa gabadh xubnihii tarankeeda dee lasoo la xidhay iyo nin 15 jiroon xalaal iyo xaaraan toon arag ayaa guri laysugu hoynaya markaa cawaasiifaha iyo subxaanaka iyo cadiim sanqadaha ka baxaya ayaa reerka meel fog laga geynayaa si aan caruurtii iyo dee meeshaa goobtaasi habeenkaa berigii horena dee farsamooyinkani markii dhakhaatiirtani ma jirin ninka raganimadiisa waxay ahayd inuu deed dawgaa banaystuu gaariga si fiican u mariyo oo raganimadiisay ku jirtay inantana waxaa ku jirtay tafayare le waxba waana diga helin oo goobtaa dagaalkii saddexaad ee adduunka habeen walba ka dhici jiray dabeedna madaafiicda iyo in aad shilkayaasha iyo b m yada iyo misaylada isdhaafayaabaa reeraha laga fogeyn jiray oo la odhan jiray yeelkadiina
مركا قوب وحي حيدي ما يهين قوب سهلين هبين كاهوري إيا اللباديو قوب نينك أو سهلين ميهان ترونو عيسنا فاقن نويد إيسي يمقي عيسي ودي فديسي إيو قيم كيسي باكو حران إنو مانتا ميسايلة دي سعان وحبط ريبانين إيا نفاقن نويد إذا كو حران إيا استفاع عيدين ليلا دار الله إنان لو كالفرين واروان ناقنو اللبادو دبدي مركا ساد دي ميد والبانا وميتر كوست هاي فدو عدد جينو عانا لانو هو وان قبل دي فلفتي دي لقم عاشينو واللي تبعاد يكو قبطو داي على حد غير كي تبيني سي لفاق بدن باي لحد كي سو تبيني انتي زواليني و جي بقول حالات نهل كيني يالان نعلم و دي سيدا لقو سهلا يالك تحي قيم كيسي نعز على وريها نعز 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 وارس كسو كيها حالا يبقى دي واحد مدي سيبا ماشا تعالى دا قال هذا سالوغ فوقين يا مركاسو على وريها وبالخيرا حكا كحية قرقين مركاسات دي انتا صودن سنتو قبضو كوها يجيسا حكا قاعي او قدن بري لو ملاد كقرطي يكاشان تي لبيو قرب سديك اليماح او قبل او ها قبل تنورتي رمض كقنون عي وحوض بحيو سبحانك يا عديم او قبنت النورتية رمض كو قنون عيق وحوض بحيو حد بقوشة بديستيك وغلقات كعاه قرف له وقيو قعيو كو كينو كو سيئ قبني موه قيي قيي عديك أنا سبحانك يا عديم سبحانك يا عديم او قبنت نورتي رمض كو قنون عي وان نمع اوكي نمع تفشو ليسو قوح ايو دلع قوحي ايو حوله ايو نمعدي ايو قوبي حد بقوشة بديسي او يعني تن عاني هيدا بديسي انت لقوصو لسو قرف لقوصو تبوه وليبا انت حشا بدي سيل وصول لصحب الله سبحي حوله هل كريميا ودواقية دي موسيقى هاي حولها هي شمبره ايوب نيتر كي سبحانك يا عديم برواقة دي عدد كو دي إلا شمبره هي ترغاقي عدمك ليسوي موسيقى سمين ايان اديقو حالي تو دي دقال كاسو كو حالي ايو ليه حشي بدي سين تلوغو صول صو غورا فلو هوغي لوغو صو صو وكلينا اف انجليس دا ولي با كوغو سييا ما هاو هاو كويلا هدو غوبو نمونا انت كوغو سييا سيدا مركو كوغو ديبو اي اد انت حان قل كلا صو كعدو وحي نمو قلو اه قالد وا واي نگا رو ما تسيني هنو قبضو جيفتي هردو دا وغو كيران عن تدا وارسوني غان لها وحن ee waliba intaan ka soo sheekeyay gobnimo inantii halka fadhida oo subaxii intay kacday mukurkii dumarkay quruxda badnaa subxaanaka ya cadiim hugeedii u dhigi ho alaabteedii huwan oo halka intay si yaro qurux badan subxaanaka ya cadiim nin garanayo baa garanaya intay halkaas la soo fariisatay farta bidixin sida uu qaniisan khalqad ka qurux badan subxaanaka ya cadiim subxaanaka ya cadiim iyadoo halkaa fadhido dhacdaheedii iyo saddex qeydeedii iyo labiskii u gaarka ahaa hablaha soomaaliyeed iyadoo halkaa guriga meel yaro geysa ka fadhido markaad soo gashay dee in lay xalay baad masaayla tuurtay inta iyadoo xishoonaysa in dhayaroo qurux badan dumarkuna waa kii hadda dee gaarri yidhi raximahullah ilaahina xadiistanaa sii faataxdana umara uu yidhi gabdhuhu markay dee xishoodaan bay qurux badan yihiin intay sidaa isha dhaca kuugu siiso kaa bigoto kor iyo hoos haddana hoos iyo la fadhiisato adigoo gorofkii caanaha ahaa ee hashii badinaysa ee nimcada aad daaqday iyo guriga iyo beesha intaad u dhiibto sidaa markay u kabanaysa quc ka siisaba aad halkeeda aadnaad moodaynaad caanaha sii raacaysa dee subxaanaka yaa cadiin balinaadan waxaa waxaas ayaa ilaahay ku siiyey oo dee lagu xaragooday af soomaaligooda geyigaas buu yidhi haddaba barwaaqadaa rabbi sameeyey barwaaqada nambar sidaa u eegayee nimcada rabbi ku siiyey ood leedahay hoosta alxamdulilah alxamdulilah calaa kulli xaal oo aad sidaa u daawanaysa iyo adiga oo khalqadan aan iminka ka soo sheekaynaynaya waa geestaad eegtaaba ku wanaagsan marna nimcadii rabbi ku siiyey adeegaysa marna nimcadii rabbi ku siiyey iyadoo ay ka mid tahay oo quluxda noocaasoo le kolba qulceeda yar intaad maqasho ay markaad soo eegtana inta aayarka bato hoos u foorasanayso oo
iyada lafteedu ka helaysa dee eegitaanka ila inantu waxay uuman tahay inuu mid wanaagsan sidaa u yara eego dee meel geystaye mise xalaala ku geystaye ay kolba saa leedahay ragnimo ka dayeysay leedahay wallaahi waa nin raga oo dee xalayna aada goolkii badisay ood saddex iyo eber kaga tagtay markaasay iyana halka kasoo boodaysaa af soomaaliga sida lagu xarwoodiyo waxaa la daawadaa jacaylku filin maahay waa kuwan waxaa la daawadaa ayayna leedahay galabtiina laysiga ila waa inan yuuma gelaysa hawlaha waaweyne galabtiina laysiga kind of romantic aada doondoonaysay waa kan markaad gaalada eegto waxay olaysaa galabtiina laysiga iyadoo hee gamaankii iyo looda geeska weyn iyo geela iyo adhiguna hee giblan yihiin duleedka xoolihii dhaqmaatiga haba duleedkooda jogaano dee lanaba kahayn maxay meel dheer ka doonaan dee awna dabarka lagu xulin buu xasangeliy u yidhi meel dheerna laga dayin ninkaasi dee nimcadaa buu soo arkay isagu yii annagana highlightka idinku soo gudbinayna maaha dee laakiin waad sawiran karaysaa inaadeer markaa wuxuu yidhi oon dee dabarba lagu xuli maayo halkanay daaqayaan dee nimcatu fushuuq halkanay waxoodi ka helayaan haye geelayaadu gibli oo geri dhiraaca geri dhiraaca waa maxay waa kan bahalkaa qoorta dheer lahoo dee laaca isaguo meelo dhaadheer buu dee wax ka soo cunayaa oo dhirta dhaadheer haya garanuug iyo cawl iyo goodir caar leh baleyk haddaa waxa weeyaan ugaadii kama fogo laftoodii halkan yaanibaaxiibaa waxba cunayn oraabiin waxba cunayn nimcatu fusuuq dee halkanaa la wada joogaa lamaba kala foga midba gees ka muuqdaan bay tiriyo afartaasina midba gees ka muuqdo oo dibi gadooday lo-di markay dheregtana isu gaarufanayso alq waa markay dee wada ciyaarayaan ciidii gadoodnay raafaha ku goynayaan intaanay isu imanoonaan qab isku siinin dibidaasuna ayay dee xarifataraanintii soo guranayaan maogti agshanada ama magaraasaa ficilaadkii xoolahaaga iyo wax aada ku xaragooto badan oo aada soo tusto oo lays xasuusiyo nimcada ilaahay leedahay baa ku xaragoodka ku badan yahay laakiin waa filin jacaylku maaha oo dibi gadoodo isu gaarifanayso ciidii gaduudnay raafaha ku gooyey oo gorongorgorayo haldhahayi laba ay gelbinayaan ilayn waagadeedii haa googoosay sacabkii oo garoorka iyo dhaydii gacan haadi socotada loogu yeero goolmoon intuu gacanta ku qabsado bahashan gorayada lagu yidhaahdaa waxayo waan aada u cayaar macaan oo bahashu markay dee goray haldhaabaaba la yidhi oo hablaha waata la yidhahdo mid tim haldhaayo mid macaynkan haldhaayo mid sidan haldhaa goray goray haldhaa aada bay u ciyaar macaan tahay oo dee mid lasoo gelbinayo oo subxaanaka ya cadiim laba ay gelbinay ilay waa gadeediye sacabkiina googooska iyo hoo gacan haadis socotada loogu yeero goolmo socotadiibaaba dee loogu yeerayaa gacan haadis barwaaqada noocaasabay haddaba yina tiri lay ka yaraysan mayso waa intii habluhu ay gaarka u lahaayeen oo nin ragay intan ma odhan karayeen ayay haddaba iyadu leedahay subxaanaka ya cadiim isagu wuxuu yihi intuu sidaa kuu daawado geyig iyo adiga dee nimcadii intuu kuugu keenay geyigaa quruxda badan leh iyo adigana midba geeska daawada ayay iyana waxay odhanaysaa intuu gacanta ku qabsado ay gebigiisiiba soo qabato iyadoo barwaaqada noocaasidee jirto marna adiga ku daawada marna geyigii daawada ma filin bay daawadeen mise waa khalqadii iyo wixii subxaanaka ya cadiim dabeedna jiilaalkii xoolaha guban baa la keeni jiray bal haddau fiirso gugiibaa yaa gahayle buu yidhi iminka jiilaalkii lama tegaya dee gaaroodii jiilaalkiina yaa guban oo gabaldha ixays tiro go-an bil gudaheed gaalaa bixiyey oo tumay oo geedo awgood xooluhu gudbi aqoon oo baarqab gaafoo doobida garaaciyo dacab kaloo gulaalani ku carooday guu xoo godob hore tirsanayo intuu garbaha ruray beri uu garbaha ruray iyagoo iskuri dhigan gurmad kala kaxeeyey kala sheentay gaanaha oo mayay ku goobto badda guudka ka hayo guulaamadiisii saxaansaco gufaacdiye soo gaaray fooruhu godolqaadka gogol kaaga dhigo balay hadda soo gaaray fooruhu intuu halkaa gogol kaaga dhigo geyigiiyo adigana midba gees ka daawada bal hadda nimcadaa eeg jiilaalkiina yaa guban oo gobaldhaci hays tiro go-an bil gudaheed bahalkii xayska la odhan jiray baa tiro go-an bil buu garaacayay halkaa guban
قالها بحي أو تمي أو أنت دير روبك قالها بحي سبحانك يا عظيم قبل أردن قاري وبالقدي هدنا قودة كحي أو تمي وأقول أمر كاسها جيدة أو قد حوله بأني كقد ذكرين حوالي يا شيخ مدر بامان لك لو قد ذكرين أو لو تدا حوالي أبي هلكا كقران يساعي وكواني هلكا صو محابا لقى قد بعدين نمعادي بحل كان يتعلع أو لرتي إيا قيدي إيا برواقدي نمعادي إسخب صدي وأمركي مكاين وكشكين إن شخص يقول ديغان كيسي إن معادي إسي إن لقان كيسا كحرا قوضه أو قلوحك كان لكن وافلين تعايلكو دي سعون ما يسعين عدير سبحانك يا عديم كان قد من ما يسو لابد أن كوهي سيني بلا شو بكوهي سيني بلي ها دو بدا قهار وحبير مكا حوله أو قد بيقونه أو بارقب قافو مركا بارقب كي الله بارقب ومد مرا مد هورا قربها روري أي فعل كلا ترسني هم بوسنا صو قاضي ودي مسو قربها روري مد هورا دي ملا جوجو هرو ملا مد يرجع عن فرنا كي كلون إلا وين بعد قربها روري حتى حوله يبقى واحد فعل سينا يعني ايه جو حاجة سنة تقول يا رك رئيس هل كان يا هل كان يا هل كان يا هل كان دين عاطون طبعا معنا مليان دي هو بارد ميلو بوي تال تال قروح دي يدقان كي مركز حوله يبقى حتى كي مظهر الجذور كتير صدي وصلنا كان انت قاعدين قلب بحر هو يدعى وركاسي كلام شيء انت جانا ها امي ها امي كو جابته وصبحي مد جود كاها يجو لا مدي سي حس على سعجو فعدي سوق عليه فوره ومركز صحن صحن بطه روب كاي انتو بطه تمي سح سحدي سي يوحي لما كاسي بطي يفوره يبقى سوق على وسوق هذا مثلا بطه مركز ساعة الحضرة سبحانك يا عديم سبحانك يا عديم وهالك قالوا ذمك تجي يوم بطه عاد وارتنا الحيدة بلو في ساحة دوحن أتسان كده ولا راعي سو حس حسان جن سان سحبين كأي حسابات كان حسن جني بعد هم جدا واحد مدين وشبيه له وسيء موقتيني وصد وشر حيو سوق عليه فوره هل كلفت إذا حد ما بدأ لين عيدا إنتو جوجل كهاجا بيجبوه جي أنا مرتا وضع عادي أنا مركو دعوة سبحانك يا علي سحن سحدي حبتي يجوبن كي سدو أسو معني ينن عدان وهرو معني أما صور عينو أرجني ما وحنين الله إنه مكاسد وافلين تعال كل بعض إسكو فانتو سدين أكو فرحة دي ماها أو ماها أو ماها أو كاسو عن ميسو ويلي قاب إسكتر الرجلي سبحانك يا عديم دي مكاسينا أورانيسا قلبتينا الله يسكا قويها إي دوسي من قوبطي عدعيتنا buuraha goshoodii dhinacyada galbeed xidiga ku gantay falaaraha gaarsiisay nuurkii gubankii bay la tagtay naftigiisa ee leedahay waa galabtiina layrsiga halkaa markuu tagayna waxay tiri galabtiina layrsiga guban markuu yiri waxay tiri isla waali baysa inantii ilay waxay ku xarugtay sheegtay haysaa galabtiina layrsiga gooyaha ciidoo siman goobatay cadceeduna buuraha goshoodii dhinacyada galbeed xidiga ku gantay falaaraha bal buurtiyo sidaad ogtahay xayskaasi hayay أولم عذاسي هيسي أبر واقذاسي هيسي أي قنطاله لد عضي لنا بوت هوستي دي دي هالكي بر واقذا هاي أوي عضادي قلبتي هيسو برقدي مقرانا يسايي سيد الله بيستعود اللي يرسل يفيدك سبحانك يا عظيم بوراها قشو دي لنا عيدة قلبي دي حيكو كنتي فلانها قاسي سي نورك أو تمن قرقور توقع بل يركو تالي يمدي روقع لعلاني قوضي سكو هيا isagu wuxuu galay daawurtii uu raacay iyana xoolihii ay raacay sabay tiri wan yaro galaalani mid kala gabooda isku haya billah la yiraahdo bedelayo sida subaxa yaani ilaahay daadi sala ka waray bisad fataado baro mid kala galaalani gabooda isku haya gabooda isku hayaan oo kebad galo oo geed laga daldalo gaarad u raaysiyo googoos xariireed ayaa gashaantii bil kebad da eeg haddana معني يا شكوه استلا إيه سيدا يرى وناكسن يعني سبحانك يا عظيم بلو فيرسو قاري دو فريسو كبد دقيت كلا قد دلدلي إنا نما وقاري باري ريسا إيه قوقوس حريري تدعيان قشانتي ما وحا عجايب كوي هاي وحد بقى إنو هستي بل حد بقى إنو كسو شرحيني إيه حسن حاج عبد الله حسن كنا إلهي رالك هذي iyo tan markay inuu soo eegno dee inaadeen waxa la daawado iyo sida loo daawado ayaynu maanta u dhisoo sharxaynay nimcada ilaahay ku siiyey
gabadha quruxda badan leh soomaaliyeed iyo quruxdii iyo wixii. Waa filin jacaylku, maaha jacaylku filin. Labada isku fiicani, labadan isku fiicani maana isjeclayn. Hadday isticliyi jacaylku ma wax la daawan karaaba? Waxaad jeceshahay baa la daawadaaye, war jacayl lama daawado dee. Maxay ku farxayaan ma filinka daawanayaan? Ila fiirsa caashaqa, ma caashaq la fiirsadaaba aynu aragna. Dad isjecel oo iscaashaqay aragna. Inankaa heesta sameeyeyba iyo kuwan soo naadiyeyba keeni doona. Ninkii intu soo booday buu yihi waa furas jacaylku yahay. Labada isla fahanto u furma albaabkii ila fogo dhankaaga. Horta faraj jacaylkuna maaha filinku, jacaylku filinna maaha farajna maaha. Waa ta koowaad. Waa ta labaad buu yihi labada iyadu waxay tahay labada isku fiicanaysa. Wuxuu yihi labada isla fahanto maxaa isku fiican ee haddaynu soo qaadano waa filin jacaylku labada isku fiicani ay isla fahmaan oo u furma albaabkii. Waa intaasun de macnaha dhabi subxaanaka ya cadiin. Dabeedna waxay tahay dhaxalwaad oo kale. dhaxalbay u heshay oo yaa u siiyey waataynu soo sheegnay ku noqon moona markay gabadhu qaadaba oo siday u qaaday gabadhu haddaba ma dhaxalkaa markay qaadaba fulinkeeda xaqeedoo dooku faalla ma leh xaggaana dooku faalla ka lahayn ma dookaan faalla lahayn baa jira muxuu dooku kugu yimaad ku jeclaateed qofkan dookaan ugu raacday meenay faalla lahayn taas isna wuxuu yihi fariid waad oo kale qudhay xaraday waa fariid fursadaynu kolonno filankana wanaago bal macnaheedaa idinku anugu garan maayo waxay tidhi haddaba kuu fasaxay naftaydii fanaka cawdu billah subxaanaka yaa cadiim naftii dhammayd bay u fasaxday waa sheekadii hindiga aflaanta lagu soo turjumaayay dee kuu fasaxay naftaydii dee ha u fasixina kada oo ilaahay baan kugu dhaarshay ha u fasaxin dee waa ceebe ilaa nafta dee si un baa loo fasaxaa nafta allah hayaay allah xumaa kuu fasaxay naftayda ii fudaydi taado adiguna taada ii fudaydiyo ii furaabta ii furo masuulta koorkii sidaa yidhi buu dee wixiiba furay bal isagu waaba oo rayno dee wax la daawan karo raggu malaa ma lahe isagiibaa wuxuu yidhi intu soo booday waxa aan ku tusayaa heestani inaanay macnahan aynu arkayna lahayn ee malaa mid hoose oo qarmuun oo dulqun iyo qahar uray ah inay leedahay oo wuxuu yidhi kugu filo naftaydu yahay oo meelay wuxuu isjeclayn ii fidi gamcaha oo gabadhi markay gamcaha fidiso soo laabti iyo labi ciiba maaha hoo baarudi subxaanaka yaa cadiim ha furin dee adigu gamcaha ha fidinin hana u fasixin hana fidin gamcaha dee le isagu wuxaa daawato maba lee adigu bal horta marka hore naftana ha u fasixin ha fidinin gamcahana dee le waa kaa kula gaaday markaa tin kuu fasaxay naftaydi ayuu isna ku yidhi dee ii fur haa ii fur laabta ii fur markaasa waxa kaaga dareenay waxay odhanaysaa oo baarud baydka labaad baa wuxuu imanaya bal hadda in yar raalli iga ahaada oo waxay odhanaysaa waa ficil jacaylku ficilka haddaba baydka dambe ku bilaabmayo ma jacaylkaa ficila mise laabta ii fur baa ficila waa inaan halkaa xikmad ka doonnaa labada isla fulisow waa ficil jacaylku labada isla fulisow ka faa'iida sideena ila faafi caashaqa oo caashaqu ma cudur buu ha la faafiyo subxaanaka yaa cadiim maxaa la faafinayaa side waxa la fa dee fa'di unbuu ka raacay ficil iyo fulid iyo faa'iido iyo faafis waxaa laga yaabaa inuu inta ereyada fa'daa qoray isiridee wax gelgeli malaa mooyi subxaanaka yaa cadiim waa ficil jacaylku dee jacaylkaa ficilkaahi ficilkaa marka laysla fuliyo ayaa la faa'iidaayo la faafiyaa wa xumaantii unbaa dee inta la fuliyo lagu faa'iidaayo dabeedna laga magasaa faafiya haa wax kale maaha markaasuu isna leeyahay wuu fiday jacaylkii waa fiday jacaylkii feeraha iyo beerkiiyo ku fogaaday dhiig ha ku fogaayay dhiiggo iga fulo agtaada anuu garan maayo waa wax lasoo malmuluuqay intana subxaanaka yaa cadiim waa fiday jacaylkii hee waxaguu ku fiday ma cudur fidaya fanaka cawdu billah alla salaamaad salaamaad min kulli aafaad yaa allahuma najayna minhum
وفد جعيلكي في فيريه بيركيو كفوغاي كفوغادي ديغو الى الى فيلو اكتا ايغا فيلو اكتا اي يولو ما ساي waxay tiri waa wixii shaqadii ay labadood bahiyeen waa funky waxay tiri fanna waa adoo qura fan kale ma jiro in ninka oo heesa fagaaruhu ka heesaba he bixin karo codkiisa fanku darajo fanka darajo kulle oo hees bay nu wadnay kan qaadaya iyo maxay ay isu keenay inay tilaado ilay heestu nin fanaan uu ma khusaysay cid walba way khusaynaysay haday hees ba soo hayd inuu dhaa isku soo qabane oo isku ba qaban karimayne daa inuu soo khasabno oo isba khasab karimayne aynu soo urdo duuqno qofkuna aduun isto urdo duuqo waxa ma qaban karo marka waxa ma qaban karo fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba bixin kara codkiisa anaga waxaan idhi malaha waxay ku habooneyd fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba ku furaayo ka kufur aya mashaakil oo fasaq aya dadkaba malaadeedaas ku qurux badnayd bixin kara codkiisa inayna olay tiraado kufur aya mashaakil oo fanku darajo ma leena fasaq aya dadkii inay tiraado deele wacaynkaas uu fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba bixin kara codkiisa fanku darajo ku leh ayay tiri dee ma ahe boqol kolo heesa jiro darajo ku lehe waxay isaga gaarka u siiyey dee waa ninkii yidhi kugu filan naftoodii ee laabta loo furay miya I don't know ma garan karo funku waa adoo qura buu yidhi isna filkaabaad ku dhaafto ha waa yahay funku waa adoo qura filkaabaad ku dhaaftay oo maxay filka ku dhaaftay fooda qaba jacaylku waa fooda maxaa la qabtaa bahalkii jacaylka ahaaba waxay ku soo gebagabeeyeen fooda qaba jacaylko faker dabacsan igaho fakir dabacsan hoo buu yidhi malaa halkaa iga hoobaa mati ku habboonayd iigadaasaa ka dhiman siduu iheysayo fakir dabacsan hoo buu yidhi way jabantay halkaas oo dhowr meelood iga filaagtaadi waxaan deel la sheegayo waxaan u dhabay deed magaraasay dheelitir ahaan way jaban yihiin dhacda ahaan way jaban yihiin dhisme ahaan way jaban yihiin fooda qaba oo miyaa la dilayaa markaa miyay soo dilayaan jacaylka dee fanku waa adoo qura filkaabaad ku dhaafto fooda qaba jacaylko faker dabacsan igaho intaad bahalkaba garaacdaanna fakerkiisa lagu dilaayo dee igaho dabeedna waxay ku soo celinayaan dee ii fur laabta ii fur iyo kugu filan naftayda iyo xisaabaadka horta heesta aynu maanta sheegayno bal hadda aynu qalcad qalcad haddaba u eegno oo ballilaan oo waar bal maxay ku heeseen oo dadka tusna dee waxaan aynu sharxaynaa inaanay ahayn heesaan jirine inay hees jirta tahay baynu waxa aynu doonaynaa inaynu kiliibkii ugu horreeyey oo bal hadda aynu soo qaadno un kiliib kiliib yar inta ay heesayaan iyo siday wax leeyihiin iyo waxaan aanu ka hadlaynaa inay jiraan ayaynu doonaynaa inaynu galno markaa bal kiliibkii koowaad kusoo dhawaada haddii ilaahay yidhaahda iminka oo ay inantu leedahay waa filin jacaylku labada isku fiican ku farxaan sideenoo ila fiirso caashaqa oo bal hadda ay ku luqaynayso gabadhaa fanaanadda hay qaaday halkaa waxaad ka arkaysaa inantu iyo wixii aanu ili tiri bal inankuna wuxuu ihi waa faras jacaylku iyo labada isla fahanto u furmaa albaabkuye ila fogo dhankaagoo dee bahalkii la faganayay la xaganayay ee xisaabaadka dhee haba laga saarayay bal hadda nala daawada khalqada ama qalcadda labaadna nala daawada haddii ilaahay yidhaahdo bal markaa isaga iyo isna la dee waa faras jacaylku ya way dhammaatay baan umalaynaya khalqadii labaad markaasay inantu intay soo boodaabay odhanaysaa sidii aan hore u niri dheeli dhaxal baa loo siiyo cidda dhaxalka usiisa uga dhimatay ninkan odaygaa garanmayno dhaxalka wixii wax lagaaga dhintaa baa laga helaaye dee waa dhaxal adoo kale dhaxal waa adoo kale bay tiri dee way dhaxashay oo malaa deciddii ka dhimatayna way inoo soo sheegi doonaan heesaha dambe kulley dhaxal waa adoo kale markay gabadhu qaadaba fulan kara xaqdoodo dee intaa ma macnaynaya anigoo garan maayo siday isu saaran tahaye dadweynaha iyo heese bal hadda su-aalahaynu weydiin doonaa inkasta oo aanu aada iyo aada iyo aada uga mahad sheeganayno
dadka facebook nagala socday oo adigu ilaa 2000 dhadhow maanta mar ayay fiyuug riskooda imika oo runtii nagu soo boorinayay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka facebook aad baan idinka amaanaynaa masha allah tacaala xagga daawashadana barkadka telefoonka waynu geli doonaa in markaa balada khalqada saddexaad baynu eegaynaa aynu ti leedahay dee cidda dhaxalusiisa garan mayne bal dhaxalkii ay heshay waxay ku tilmaantay baynu eegaynaa khalqada saddexaad waxaan umaleynayaa xagga injineerka codka runtii mara waxaan umaleynaya inuu idinka leeyahay ha okay bal waxaynu eegaynaa iminka haddaba markay gabadhu qaadaba hadoo khufaalo ma laysna wuxuu yidhi ta afraad fariid waa adoo kale inantaa fariida fariid waa adoo kale fursadaynu kulanno filan kara wanaagoodoo khufaalo ma labisna yidhi dee bal waynu eegaynaa hadda dookha aan faallada lahayn dadweynahaynu u dayn doonaa dook dook bilaa faallo ah dook bilaa dee dadana dook waa dee filim baa buuxa ee heestu iyadaa isfasiraysa markaa balka afraadna aynu qalcadda afraad aynu daawano kuu fasaxay nafteedii baynu gelaynaa kabacdina telefoonadeenu gelaynaa markaa inantii oo le bal iyadu kuu fasaxay naftaydee dee wixii aanu sheegaynay inay jiraan un inaanu dadka u cadayno kuu fasaxay naftaydee ii fudaydii taadoo ii fur laabta ii fur bal haddaba gabadhoolle kuu fasaxay naftaydiiyo baanu suukiin qabanaynaa inankoo isna la kugu filo naftayduye markaa bal khalqad waxaynu eegaynaa labadaa khalqadooda isku jira ee ay waxna isu furayaan ilaa laabta iyo labiciina ay furayaan oo ay weliba odhanaysa isaguna uu odhanayo fadal ya xabiibtii fadal ya nasteexo buu odhanaya isaguna waxay odhanaysaa fadal ya xabiibi oo waa dee fadal markaa heestu filin jacayl mu ahayn laakiin filin kalea la fiirsanaya miya dee aydhanno ma garanaya anigu dadweynahaynu weydiinaynaa bal waxaan dee la fiirsanaya iyo waxaa ninkani keenaya waxaan labada qofee dee fanaaniinta ah magac leh ay meesha isla soo taageen iyo waxay doonayaan inay dee ka iibiyaan bulshada soomaaliyeed ee dhaqanka suuban lahayd bal wixii ay doonayeen dee inay ka iibiyaan oo horkeen anna waa tan kii qoreyna waxba muuqulin kuwan qaadeyna waxba may qaadin dee waa uun ma garanaysaa ee bahasha waalidii casayd wadato iyadoo loo cumaamadin shaan cas loo soo geliyay weeyaan oo dabeedna la yidhi waaba filin markii dambena la yidhi fadal ya xabiibi markaa bal aynu eegno fadal ya xabiibi iyagoo ku heesaaya hadda iminka waxaynu u gudbaynaa inaad nagala qayb qaadataan qaybkii telefoonada iyo dadweynahaynu u gelaynaa bal hadda telefoonka koowaad baynu doonaynaa inaynu qaadno oo bal hadda idinkuna fikirkiini dadkiina na daawanaya aad na siisaan hallow salaamu calaykum hallow salaamu calaykum hallow salaamu calaykum khadkii telefoonka ayaa nagala soconaysaan kulla iminka bal inaanu fikradihiina eegno de waxaan hallow salaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu waal magacaagii halkaad ka soo hadlayso magacaygu waa umu maxamed oo joogta magacaagu maxaa la yidhahda walaalo umu maxamed walaalo maxamed umu maxamed maxamed hooyadii xaggaad joogtaa walaal waxaan joogaa hargeysa cabdigoodo maasha allah walaal maxaad nagala qayb qaadanaysaa taankiyo walaalo muxuu ahaayo waxaan goonaya cabdigoodo kala hadlo arin ah he walaal maxaad igala hadlaysaa walaal soo dhawow walaal waxaan kaala hadlayaa muxuu ahaayo horta aad baad u mahadsan tahay waana jeclahay barnaamijka aan dhegaystaa adaa mudan walaal thank you waxaan doonaya walaal
heesaha saad u soo qaadatay barnaamijyadaada waan ku faraxsanahay. Weliba soomaali badan baa ku daawatay kuna jecel. Marka waxaan rabay walaal heestaad ila eegaysaa, waan rabay inaan ereyadeeda kuu sheego. Suuda maasha Allah. Inaan ay dhahaan ahay guletsiinta ya waxaa jirta diinihiinba ayna sax u ahayno. Markaan dib u eegay ayna fiicnayna dalcadii oo heestaana la eeg bal waan jeclaa baryahana waan ku laadinay waan ku waayey. Heesta markaa waa ka yaayaabaa ku jirta u leeya maxaa ku waad ku raadinaysaa eeg yah yah heesta ku jirta laakiin markii bilaaba waxaan u maleynayaa inantaa uu ka go-ay laakiin waxaan ballan kugu qaadayaa maadaama tahay qofkii igu horreeyey ee intii barnaamijka Hargeysa ka socday iga soo codsada injineer oo maqlaya imika ama injineerkii inoo hayay isku dubaridka aarsame ayaan leeyahay heesta inaad youtube-ka iga baadhosa inu bal barnaamijyadeena dambe ugu soo darno waana ballan haddii ilaah nafta leh uu awoodda noo daayo uu nafta noo daayo insha allahu tacaala inaan walaal umu maxamed inaan kusoo qaado. Halo, asalaamu calaykum. Taleefanka labaad. Hello. Salaamu calaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum. Magacaagi wanaagsan aan kugu yeernaa muxuu ahaa walaal? Khadka taleefanka igala soco. Salaamu calaykum. Wa calaykum asalaam, maxaan kugu yeernaa? Walaal waxa weeye cayibu Cabdi Maxamed baa laydhahaa, furcan kala soo hadlaya. Cabdi Maxamed waxagee ka soo hadlaya walaal? Waana Cabdi Maxamed baa laydhahaa barasho halay cisige. Waa furcan allahu akbar. Burcadii bilayd maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Soo daa warka. Waxaan kala qayb qaadanayaa barnaamijka caawa soo doonayso. Waa barnaamij fiican, aadna waa ugu xulanahay, ma garatay? Allah ya cisig, soo dhawow Cabdi Maxamed. Waan dhowahay walaal. Waxa weeye heestaas aad iminka haysatay aad sheegaysa nastaaxeyndo, waxaan umalaynayaa waan ka sameeyey inaan wax badan ka fikrin. Sax. Marka heestaas qofkii soo qaaday iyo kii la xameeyey iyo kii kamaradda ka duubay waxaan umalaynayaa inta badan inaanay ra'yi iska kaashan. Ilaahay waxba ma sheegaynin soomaaha oo dee aynu yaabannahay subxaanaka ya cadiim maale. Walaahi waa idi iyo madaxama waa shaar cas loo soo geliyey baa la yidhi waa jacayl Cabdi Maxamed walaal waa yahay Cabdi Maxamed uu ka go-ay Burco iyo Hargeysa maasha allah waa buur maynu fulaynaa imika malaadi. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii wanaagsanaa? Cabdi Goorme. Waa isagii khadkana life baad ugu jirtaa si toosa dadka ku dhegaysanaya. Magacaa walaal? Cabdilaahi Maxamed Biirwi. Cabdilaahi Maxamed walaalkii baa isku magacteen ina good waal maasha allah. Yaad ka soo hadlaysaa? Waa Burcadi Bilayd waa qolayn kaan is wada magac nahay walaal. Maxaad nagala qayb qaadanaysa Cabdilaahi Maxamed? Waan kala qayb qaadanaya. Ha, waxaana la doonayay ninkan maaragtay Axmed Zaki. Ha, heesiisa maba soo bandhigtid? Waa baagaa raadayo. Heestaasi waa heesta labaad ii qoran waqtigii baa ii saamixi waayey. Dadku waa isku wada afkaar, waa isku wada aragti. Waa heesta iminka adigu insha allahu tacaala aynu barnaamijka dambe geli doono way noo qoran tahay waa tan, laakiin waqtigii baa dee naga buuxsamay. Dee waxa ku jirta soomaha iyana bood qaraabe soo bandhig insha allahu tacaala. Waaye walaal Cabdi Maxamed, dadkii baa waday iyagiiba dadku xumaanta haddaan isa isaga qaban inu wada shaqayni jirin dee ma soconayso. Marka in laysu tilmaamo oo umu Maxamedna dee sanadkii wuxuu yidhi dheeldheeligagii dhacay mudo intii aan hurdaya dee sanadkii aan adigu ummadda aynu isnidhi, bal hadda iyagu balaa way ka tageen bay dee waxay soo bateeno meel walba. Umu Maxamedna waatay inoo sheegtay miday tiri yaa yaa weligeybana maan maqale, bal waan eegi kafir inanta aan u ballanqaadayna umu Maxamed runtii ka seexan maayo. Waanan insha allahu tacaala waad arki doontaa inaa ballanta fuliyo kolle waan ku wanaagsanay ballanta. Khadka afraad yaynu u galaynaa iminka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, mana maqlaysaa? Walaal dee magacaa haddana maqlaysa? Maxaa Cabdi Xasan Qowle. Maxamed Xasan, xaggaad ka soo hadlaysaa walaal? Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaaga Ceergaabo. Allahu akbar, waa Sanaage.
كان هسه انا تشوديني شي دعوا برانك هذه هذا النص عنا الله يعزك مركا انو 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 لين هسه هي شو انا سماها هسه هي خره هسه وانا شنو ها دينادر دينادر ها الهي بين الهي بلي مكيسي حسن جري سو مين خروح بدني ورا وحنا طالع ارقاو ماي وحنا كوري ولا تي في جيسك الى اليو تلفك يلا صحو هستي حسن جنيه هورين شيجيني سو هس خلوح بدل ما يحين هس ما هس ما هاي ولا هس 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 هورا منك تاجرنا الله يعيسك وصح ويا أنا وكرة تاجر يا ده كون دم اللي افتضح دقار ولا يكسب اللين محمد هو عادي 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 عبد الله هس ما بسال حليه هو مين غرق ولا هذو إيه كسر قع ولا نجرب كيس سوني هيا نوايه كم يكبو ولا قب معها وحابك مجبرنا عشان هس ما سو ما درج ها iyo deenu ka saami ku gufilan iyo waarde ay su'aalin baa leeyay marka aad heesaa wanaagsan imi way jiraa soo maray aad yaab saaxiibkii maxamed bk ba qaaday isugu heesta een way maxamed aad yaab baa maxamed maxamed xasan sanaaga khadka xiga assalaamu alaykum hello salaamu alaykum wa ma nabaa salaam hello wa ma aad gudba war way isagii day isugu hay sheegad ugu na garatay وارو عوي عندنا عبد الله محمد يوسف الله يرضى عبد الله محمد يوسف عبد الوهاب عبد الوهاب عبد الوهاب محمد يوسف وحاجات كسر الله عبد الوهاب الله يبلي بقى كسر الله الله يبلي الله يبلي سبحانك يا عظيم ولي وحدة ولا وقف يعني يروح ويدي له هي ولا برنامج سلاج نور تاسيس يا عمر بقول هنا الله يعيشك ولا مبرنزة ها ولا marka waxaan wax idan baan heshay aad ku nabay aad ku nabay waa xamada xilanka xalina gudaha meelada aan xamiyayni inta heesheeda wax wada nicide heestii mikawiyi sheegay maxamed cabdillaahi burcu ka soo hadlay bade waa tii iyo axmed sakiyadu heestay wada qaadayaan dadku way wada dhaliileen waxa ay ilu keeni doona wani si loo ogaan doona laakiin de inta aan nicin shakhsi aan nicin ماي دي معناها انه شيء يجي شيء هذا مسرحيه كذا معي هذا هو اول رايد حق ما تاو ليدهي موقتي ودي مرجع دينان سو في اللي بيشتو او كل يا تابا ولي ما الدوله الحليمه دبي عدهان ان وي كسون نكون وين في عن باليري انت يره ما غير ساي هون ما غير ساي بود الوالد عاشو بينو كيري توجينا لكن وين انا ادو ناكسن نعمين سيد يقا مسرحيه كذا ما نعبنا هويان ween la diskeeray jeerba la diskaa oo umbe la diskaa jeerba la diskaa diinno galadna ma weynu ka joojinayna waa kula talinaynaa ana moogta inay joojiso abdi wahab waana ku raacsanay wixii walaal xulna weynu keenayna wax xulna huba debalsi markay halkan u faaqidno ay faa'iido eeg والله مرحبا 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 يا عبد الوهاب يا الله يبضي ان خدك الحال بيني بلقيني نايمك هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته واو اللي كان عبوريه الله يعودك وكفي عني صاحب مقحان كو يهدنا انا مقعي واحد هذا عبد الرحمن بلا رحبا انا انا عبد الرحمن بلا رحبا محمد وقول رعيا عبد الرحمن عوالي او حاجات تكتور الله وحنك سوى الله يا والبورنا والبوره مو سوق عيبي بوره مي بوره مي بوره مي والبلبر كان نسي ورك نسي والله وركوا الحمد لله وحن كم وحين ذيك عير جابوا يد الشيخ يو وحن كون والله يد سنة كم وحين هري ما يا أنا بقول أنا بقول كبر بابا سينا كذا والله ما شدنا هناي بس كلام الله بحسن برف كي كنك تبي ها كم البرنامج كصاحبي صار ضارقته ولا برنامج الحمد لله أبو في عيني هاي بقول كي بقول الله يعطانا في عن بان أبغى ولا برنامج الله يعيسك مركا كل اللي دو قيس لك قابنا يا عاوة هاي ما حد قال خيب قابنا صوف يا عاوة تعال منك أنا قال خيب قاتب لنا بسكي واحد جاي قابنا يا مين واحد جرا بريهم بند فنان هو هسه بلون صوت على أو ويك صوت صوت على أنت صوت صوت ويك سين تصوت صوت ها ها مركا سمير شدنا نيوسين ما هنا فنجي وكم جي من كاسي او مجعي من دا واحد عمر في البلد مرسل في الدجن بلد هذا هو مرسل محلي مرسل في الدجن مرسل في الدجن ها وحد متوقع
بالجم كيما راه خصو هسا ام حقادا هسا حقادا او الى هذا او كع جعيلك او كعيو هسا لو الى هذا هرجيسو دوما استغفر الله العظيم او كع والله انت يفرو لابط يفر بقى لقى ورد يفر لا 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 او سيد ما تعال سيد ما اوكع يا امركا اوكع اوكع شعيرك اوكع ايو اوكع لو يلاحظة حاليهم يسوح الرضوة حاجي قاعد يسوح الرضوة نوحا بسان كيلا كومو ايكوا سيهي سماء ايه فانكي بسان كيلا كومو انجينا نارسل برادلنكا محاتر الله يلاحظة مرسل محي مرسل سلدقن بالي هذا مركا واحد لا سيدك لفتي يسمع قالنا يا واد وصلوا وكالك جيفي واد نو حيسابو يدي بلوا انه دي هدي اي واحد بلا هذيك اللي يركي لي وكاع تعيلك واحد من اللي قال ليه دي بلوا حنا لا مركا ايه دي فانكي كوم كو جيراي بلقيت امرجنسي هذا اللي بس كوم هذا هو فو نقضوا واحد من اللي بالخاتير بينو دوري وين اسكو ديرين الكومه كا سار ان شاء الله تعالى عبد الرحمن عوالي او جوجا بورمي ان خدك حياه أين قلنا؟ هلا السلام عليكم. أوكع تعال كم كابل؟ هلاو. هلاو. آه. والله ما جاي أجي هلك تكسر الله يسوع. والله ما جاي يقول ليبان. يا. والليبان وين ما جاي يقول. ليبان وحاجة توكته. جميلة. قبل كيف بركة اسمع. قبل كيف بركة اسمع. هو جميلة. وبردي تعال كي. والبوخن جميلة. أدمي وناكسن تعي. هاي هاي ها ده نقول بندية فرنسا بشوام تقولون له هذا الكسر قلب جلوب حد يلقى جلسة ليبرو فاين نقول بندية نقول بندية تاني أرينا نقول بندية نسمع هون إذا نورد واحد نجد دايل اللي دب نجي سري يبين له حياة هون إذا نور واحد ولا أحسن دين واحد هنا سيد واحد بعد هنا واحد بعد ومركب الواحد كورن تليبان وهذه قاعدة جميلة شوقي بردي تعال كي إيف نورت إيف نيوم يعني فنك عود بالله هيدا يعني تاسي هذا كاسي سدوي هاي والله هو خياب ايش يني كان لدي كوفة صحي نفتي دي انتي سوتها يعني مشاكل عين والله هو مشاكل ايش يني يلي كوفة لنفتي دو هو مشاكل اه بل هذا جميل هنا يقول سلام وبره ونكسن اذا كان لفتي ندي حمبا دايدنا حيث كل قرقريال بدل توقتال خدك كلا ايه نقول هنا برنامج كني كل لا تمنطق غوض باكهري مركاب الوحي نقول دونا تليفون ديني انا نذيك انا ايدي ورئيس النو مركاب الخدك حقي نقول هنا ان شاء الله تعالى وانا قال قيب غاتن دي برنامج كبل هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله المقعة عبد الفتاح علي بلا انا واحد جوا دك مدى شيخ بلتي راح هذا ولا المقعة ايش شيخ مكوري عبد الفتاح علي عبد الفتاح علي غالي هو الالمان مقرين وحق اللي عبد الفتاح ولا المحال قال قيب غالي نسا دي وحق واق انا انو عبد القوضهان فا دكتور كيز ان فنكا الله يعزك الى اي مقعون اكسك سي والله ما دينا حقات وقت عبد الفتاح عليهم تقمد الشيخ بن شوقا يبقى لك الراحه شيخ ها سبحانك يا عليم ومقالد اذا كان كبح يدوس السريك صور ابو هاي ارمانت قوبيه دحنت لا لا سو عيا اه دي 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 وارب الله عبد الفتاح ما حد قال غير قادر يسا دحن ادرا وا دعيسا مقالد و جوجد و فيعي مره وحا كلها يا دكتور يا فنكي كومو كشراسي نكي هرشاقي سي منو سي عبد الرحمن عواد يلي بالها مركاد بالبالك السيلون يدو حكو ركبو نكي أفل لديهم بابو درره وار بلني كلمك او عدنا او وابن الاسلق رانا يا مرحب واروانين براي بلشير ودنك عاني بلوين ايه قدو مايو نكي براي بلشير ايه مكسيك استوى عام بابو يقولوا قبارو نكي حانو ملايني يا عمكولي ركفتما يورو بالك اغسو قادي يدين عبر بها وير لك اغسو قادي فنكي وينو كريني وينو كلني جاهدي واحد اللي قلنا ياه يهي لكن ان شاء الله ان شاء الله تعالى وضع صدق عبد الفتاح علي خدك حقيقة نقلينا وانه ام محمد وقهر يسمى ويانا حبليه يطلب ان حنتي بس يحدان يقول رغم بين الدبر هذا هبله الويدين لحين ان انت وحكو قاطي بلطة السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ولا المقعة عبد الرحمن صارح الله عبد الرحمن صارح قد شوكته دور منك صحب لي عبد الرحمن صالح ولا البور وابو النور نور كان نسي وارجينا على الطواق والبر واقفين من جاله ده خم جا من على وقت شفتها والمر كان يا هو خطا بنكو نقول اسمع بعنا عبد الرحمن صالح وقعد كاي سبب لو مين لقاد ولا بنك شو بس بعنا كل يوم صح يوم فرق يجيني كذا مالي وكفي هي ما شفته مالي وكفي هي ما شفته واحد أو حلقات إلى إلى يكون في
سبحانك يا عظيم وضيم عدم عدم الدنيا يا عظيمي يا عم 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 أنا ضيع بسوي كقل ضيع ماسع وكقل ضيع ضيع واحد ما حصل له فرق ذي كلينا. ها إنت كم إنت أصلاً من كذا كله. ها. ما كان لبر ما كان لبر بردوا حنا قن سعيد عن. كيفك هو يا المركا. ها نيو بمركا بس كل برنامج كان أبوه أتى نص أنا أتى كنت هكذا هاي الله يعزك. شقاء مول التهلي وأغرق قاطعي وأنت هاي تيجي بكرة مش تعبين. بل وين وين ما كدت دورت بين وكل منو نير دورت دي سوبر لان اللي راح ايام تشوفنا هو اي تشوفتو كل دي ان دي ان من الصومال قاعدي قالنا ما شاء الله وحل لو دغيبه وسيرو فنتي عادي عادي ولي بنو غو ان ادغو فنتي واخ كقبن كري ان شاء الله تعالى واقول بالوضع الى ان حلكا فدي وانا كو امبلين يا حلكا ان بل اسغا عليه انو دينينا حلكا ولا ما كل دي وحو كورن وحدين نوعان وانين اقول اوله أقول أوله. آه إن شاء الله إن شاء الله. بك إن شاء الله تعالى خدت كل دين عيسى وينهبنا إن دين عاكين الكيسة جنا دين مدحونا عاكين الكسنات يسونا إن أبو إسماء يو مدحونا عن جبوتيو. بل هو ده هيك مكافس ما لقي وجهه يدين يد مدعين يد مدح ليه رب العين وكفلا لنا إن يوه يليان. أو إسكاسدان ومنصب يحيى أو يسونا مدحونا سومالان تمريد سومالان أو يسونا إن داف سومال لقي فنكي موقف لنا يو. ده واحد كسته أنا لسه إنك كم دم إنه معركة هي ده سيف عن أدوه كل الدولة جو عن قاعدة شلون سنعيد اللي يقول لك مية وهي مركاوي إن شاء الله تعالى إيجي دورنا وحاي نقاد إن خدك تمنا ذوق هكي وجود بيجي وايو ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله والله ما جاي يركض كسر الله يسوي ما جاي هتري والله ما جاي واحد هذا عبد الله كريم حمد الله على صار ويا بربرة والله وإن كلكا لو واحد الحين تبدل يهيدا إد إد كقلت أصلا كلكا لا بس فيس مرسل فلا بجان لأنك كلام ك ما مركي صدق أصلا ما ليش يروك مركي أصلا ما يمكن يصير وياه يهيدا يهيدا اللي يسمو كحدا اللي جينا كقول حضر الملاذة الحياة وكحدا ما هي بالشدي بس سوشيال كرينا سوشيال ميديا ولا بس فيس وقع راهية والنبا والله بابلي والله الكوة كم عبد عمر عبد نور وإذا ننكي وحى نبا وحى خميك وحى استوى قد بيسال وارن بعد تدري خميكي والله يا كل حد بدينا مكسور وريه هم المجور ما بكسته وحى ما بكسني اللي بيردت كي يسوي قاري خير من كلام اللي يسوي قاري ترى بروح بدنا نوصل صلنا عبد نور عبد نور عادي عادي عبد الله ما سنتهاي راح برنامج كي نكسر كي بكبين يا دعو رنتي أنا قاعد أنكوت شيء كل عادي magaalada Hargeysa hudheel kamid ah hudheeladan loo caweystago in akhlaaqadka hudheelada iyo customer-ka macmiisu xuquuqda ay ku leedahay ninka muwaadinka ah ee reer Soomaaliland ee gurigiisa jooga ee wadankiisa joogay xaqa uu ku leeyahay ninkan iibiyaha ah isaga oo wax laga iibiyay xuquuqdooda kan waxaan qaranka wakiil mas'uul uga ahay يا وحن مسؤول وجاه عن ودين يا بلاد الشرعي جاه إنك صلا إيش هاي ما نرجع نلا شيء ده نين كل يوم متحددا هاي استوت إنك سومالي لاند أما في سكو يومي أما عقامات كتشوفه متحددا بالله هذا إن سد دوننا كي يلي كراعية تد كي ما تما كان معمي شاعر هيب سومالي لاند أي ما تهودي الكائن سد دونا كي يلو
iyo xuquuqdiisu way noo socotaa runtii, iyo codad aanu duubnay iyo kiliba aanu duubnay oo aanu idiin soo bandhigi doono. Kutacadiga lagu tacadiyayo muwaadiniinta reer Soomaaliland ee Hargeysa joogta iyo nin isagu muddo xadidan haysta inuu xitaa askarigii qoriga iyo dareeska sitay uu amrayo oo uu yacni inaanu hudheelka security buu leeyahay qaab baynu leenahay in hudheelka securitygiisa markaasi ay ama yani dee hudheelka haddii amaandaro ka dhacdaa unbay dee booliska ay involve garan karaan ama soo geli karaan oo amniga dee meeshaasay hayaan moogtay meherada. Laakiin kutacadiga lagu tacadiyo ayaynu ka sheekayn doonaa wiigaga soo socda iyagoo muuqaal iyo codba leh insha allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa barnaamijkeenni aad buu caawo u dheeraa, waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee intuu dheeraaday aynu markaa warkii soo dhigno oo aynu kadib gelino. Muddada dambe kolley saacadu baynu kusoo ururin doonaa, laakiin maadaama yahay barnaamij aad u xasaasiya aanu Hargeysana joogno, insha allahu tacaala in ay bal hadda xuquuqda ummadda lafteedu ay ku leedahay ama muwaadininimada uu ku leeyahay waa soomaalinimadii, markaa soomaalilandnimadii soomaaliland mid soomaalinimadii oo ninkuna reer soomaaliland yahay, xuquuqda ay ku leeyihiin oo aynu rabno bal inaynu halkan kasoo gudbino. Qofku marka uu meel wax ka iibsanaya, meherad, tukaan, hudheel, maqaaxi, yacni xuquuqda uu leeyahay qofkan wax iibsanaya iyo iibiyuhu xuquuqda uu leeyahay ayaynu doonaynaa, iyo dadka markaa iyaguna ku jooga xadidan ama fiise ku jooga iyo xuquuqdoodu ay ku leeyihiin markay shaqaynayaan ayaanu halka iyo kutacadiga lagu sameeyo Soomaaliland muwaadiniinteeda ama daleeyaha reer Soomaaliland ayaynu kasoo dayn doonaa barnaamijyada dambe. Waxaanu idin kaga tegaynaa barnaamijkeenniyo halkaa ku dhan maanta caawaya intii nagala qayb qaatay Facebook iyo YouTube-ka iyo telefishinkaba kadaba iyo kulan xiisa leh.